بسم الله السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قالق قيمها إيو قدرين تبضن ملك صدافة دوني داد كجوكتين وقتية كلا جدوان إياد كوكا لسوغنتيهين برطاني وبرتي آلا بانسكو إيمجرنا على دقن هدا نقعو سبتيهين سودا وادا هدا أدنا لجوكتين وإني قم حد علينينا لجوكينا إيو ديري قلنتين نبا انت مركا لغاية مادو وحان مر لباد إيو مرسدحاد بكا عصانا يا فيديو غاسي مركا وكسو قارو agtaada inuuna ku hakan ama u siixanin waxaan kaa codsanaynaa videoga marka aad daawatid adiguna inaad sii dhaafisid oo la wadaagtay asxaabtaada meel kastoo ay joogaan ugu yaraan waxaad ku sheer garaysaa 10 qof waa ugu yaraan weeyaan haddaad ka badisidna ka si fiican gruubyada dadka qalbiyadoodu ay nool yihiin ay ku dhex jiraanna insha Allah waxaan rabaa inaad halkaana gaarsiisiin waxaan kugu tusi ama aan kugu la wadaagi videogan dhibaatada ay ku jiraan dadkeenu hadday tahay jid xumo iyo hadday tahay nolosha kaleba wax aan dhex soconnaa ama aan dhex maraynaa inta u dhaxaysa Afcase iyo magaalada la yiraahdo Geed Ugaas gaari ayaan la soconnaa waxaan inta u dhaxaysa aan kugu sii tusi doonaa inta u dhaxaysa waxaanu sii mari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo magaaladii qadiimiga ahayd ee uu dhisay Talyaanigu kulli markaan ku leeyahay Talyaaniga ayaa dhisay waqtigii Talyaanigana waxay ahayd degmo maantana waa cooshad ama waa tuulo haddaan ku leeyahay kulli waad la yaabi Talyaaniga ayaa dhisay waa run tuulo waxay ahayd degmo ayay ahayd ka tirsan degmooyinkii Itoobiya ugu caansanaa waqtiyadaas dhowr iyo 70kii 60kii iyo ka hor 60kii degmooyinka ugu caansan ee gobolkan Hererge ayay ka tirsaneed laakiin macal asaf maanta waxaad moodaa in laga guuray oo waxa la yiraahdaa haddaad magaceega maqashay Botuji ayaa la yiraahdaa waxa dhisay Talyaanigii dhismihii Talyaaniga ayaa ka muuqda oo raadkii Talyaaniga ayaa ku yaal waxay u dhaxaysaa magaalada Afcase iyo magaalada Geed Ugaas ayay u dhaxaysaa ama magaala Peter labada magacba way leedahay Geed Ugaas baa leh Geed Ugaas iyo magaala Peter ayaa la yiraahdaa Botuji magac kalena way leedahay magaceeda kalena waxa la yiraahdaa Sankal ayaa la yiraahdaa waan sii mari doonaa wad arki doontiin waxa gaarigan ila saaran oo ila socda rag qaali ah culculus qiimo iyo qadarinba ku dhaxle dadkooga iyo bulshadooda ilaahayna uu jecel yahay oo xaq rabbina laga jecel yahay sababtoo ah waa dad ka shaqeeya markastii wanaaga iyo khayrka waxa kale oo nagu helinay gaariga marxuun geesi Farax Fooref Allah u naxariisto ayaa isna nala saaran gaariga marka waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Afcase waxaan sii jeexnay banka weyn waqtiga aan marnay abaar oo ku aad u kulaa halkan baan ku yar hakanay in yarayaan istaagnay biyaan yar caabnay daaqaduhu way noo furan yihiin naacawda iyo siigadana waan cabaynaa waxaan soo galnay hadda magaaladii aan ku sheegay ahayd Botuji Sankal guriyaha aad u jeedid arkaysid waa guriyihii oo dhisay Talyaaniga waxay ku taalaa meel istiraatiiji oo aad u fiican laakiin dadkii lahaa ayaa maanta ka dhigay tuulo qabale hoosaad qabale degmada iyada ah halkan in la keeno ama halkayga lagu daayay ay ahayd laakiin macal asaf halkaas ayuu xaalkaygu yahay dadkii way ka kala guureen wax yar ayaa degan noloshooduna ay aad iskaga adag tahay Allah u gargaara baan leenahay waa kan dhibaatada dadkeena haysatana waa dhowr arrimood weelashii intan bay u taalaa waa qaad qamadi qabale biyuhuna waa kaa inta ayaa dhibtay oo qada ka wada kacda
qamadi qabale qaad iyo qabiil inkasta oo markaa la yiraahdo meelo badan aan kaga fiicannahay qabiilka iyo sheekadiisa laakiin intaasina way jiraan waa kaas waxaan hadda dhex joognaa waa magaaladii Butuji waxaana u sii jeednaa halkaas iyo geed ugaas ama magaala Peter waxaan sii marnay aad iyo aad u qurux badan qiimo leh dad waxaan la kulanay sharaf iyo karaamo leh halkani waa meel aqal ah aqal ribaadiye waan dhex galay waxa la ii ogolaaday inaan dhex galo waxaan u kuurgalay nolosha ay ku nool yihiin sida ay tahay balse nolosha waa sidaa weeyaan kabadha waaweyn uma yaalin shandada waaweyn uma xidhno yaa alaab uma rasaysno intaaba u dhex taalla waka gurigaba intaaba u taalla haddana ilaahay bay ku xamdinayaan ilaahay bay iyo aaminsan intaaba rabay inaan kula wadaago min fadlakum waxaan soo galnay bishii ramadaan han ka faa'iidaysano khayrka bisha ramadaan walaaliheenaasna han ka farxino dadka ilaahay waxba uma waayin laakiin innaka iyo nagu eegaya han ka farxino waxaan rabnaa barnaamij afur wanaagsan oo sanadii hore aan sameynay ramadaankii hore waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadatiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha allah intaan iskugu iman doono video kan kula mid waxaan iga tegaynaa sida iyo amaana allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh